na oo ka cadeynayna dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan inaan go'aansanay inaan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay aan u tanaasulnay shacabkeenna. markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana wa soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. haddana horana dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. haddeerna waxaan leenahay amnigii galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisadaa la rabaa. mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaaddo ayaan rabnaa. waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni mathalanba barbagaando iyo wax kaleeto. mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, hay-ada ayaan u dhiibnay. kabacdina waxa weeye iyada waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida iyada laga rabaa. waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh, daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanan la rabinin, wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay. maadaama mas-uuliyiintii haddana ahlu sunna waljamaaca, mas-uuliyiintii galmudug, madaxii xukuumadda galmudug aan ahay, waxa weeye galmudug oo dhanna waxaan usoo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan usoo jeedinayaa. marka dhammaantii waxaan idin leenahay shukran, shukran jaziilan baa idin leenahay, wabillahi tawfiq.